magalada muqdisho waxaa dabcan maanta ka furantay madasha horumarinta dabcan Soomaaliya madashan waxaa soo qaban qaabiyay iska kaashanaya macadka cilmi-baaris heritage iyo sidoo kale jaamacad city waxaana ka qayb galaya mas'uuliyiinta tirsan ee dawladda Soomaaliya madashan waa sanadle waxaana sanadkan dawladda lagu saaraya horumarinta dhaqaalaha dalkeena iyo sidoo kale fursadaha dalka yaala kadib markii laga cafiyay lacagaha faraha badan ee deemaha madashada kale waxa ka qayb galay isla markaana maanta dafuray wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac waxana ka qayb galay inta ugu badan golaha wasiirada ee ka tirsan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madasha waxa sidoo kale ee gobjoogka ah qoboro iyo sidoo kale aqoonyahanno kuwaasi oo iyana qayb ka noqon doona cilmi baarisalka maanta lagu soo bandhigi doono qorshuhu wuxuu yahay ee labada maalin ee madasha lagu soo bandhigo in ka badan 20 cilmi baaris kuwaasi oo ka tarjumaya horumarinta dhaqaalaha dalkeena aqabadaha ku hulgudban iyo sidii xal loogu heli lahaa maanta oo ahayd maalinta koowaad madaxda halkan ka hadashay waxa ay dabcan isu taageen in dalkeena uu ka jiro fursado badan oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalka sidoo kalena ay jiraan aqabado gudaha iyo dibadda ah loona baahan yahay in xal loo helo madashan dabcan aqoonyahanada ka qaybgalaysa ayaa iyana waxay ku soo bandhigi doonaan doodo kala duwan kuwaasi oo iyana qayb ka ah sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalkeena warbaahinta qaranka ayaa idiin soo gudbinaysa wareysiyada iyo waxa halkan ka dhacaya idinkoo dabcan kala socon doona dhageystayaasheen Radio Muqdisho iyo daawadayaasha oo ay kala soconayaan telefishinka qaranka waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud igala soco warbaahinta qaranka.